madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdi ballaran oo hoggaaminaya ayaa safar shaqo waxa ugu kici timan wadamada isutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdiga miisaan kale ee uu hoggaaminaya ay wadamadaasi ay safarka shaqo ugu tagi doonaan ay kala soo hadli doonaan cilaaqaadka ay Soomaaliland la leedahay wadamadaasi mana aha markii ugu horeysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdi ballaran oo uu hoggaaminaya ay safar shaqo ay ku tagaan dalalkaasi gaar ahaan wadamada isutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska hase yeeshee karina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliland iyo wadamadaasi ay wada leeyihiin waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu ay ku maqnaan doonaan safarkaasi muddo laba weega madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye safarka uu ku tagay wadamada Ingiriiska iyo dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku heelinaya marwada madaxweynaha Marwa Aminawar Sheekh Maxamed Jirde gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdillaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland gagada diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa.